dhammaan muslimiinta waxaan maanta ugu bishaareynaa in maanta ay jirtay ay ciidamada cirka ee qolada maartay diyaaradaha wax duqeeya meesha wax ku duqeeya oo aan duuliyaha lahayn inay maanta ku guuleysteen jamaacada Xuutiyiinta ayagoo walaalahood taageeraya Falastiin maalin kasta dib ku socday ayay waxay ku guuleysteen inay maartay ay si fiican u la helaan goobo muhiim ah diyaarad aanan cidna ka hortagin qalabka wax qabtan oo saqaban taasoo maanta dadka muslimiinta oo dhan ka farxisay waxa kale oo jirtay maanta in ay maartay ballan qaadeen inay arintaasi ay sii wadi doonaan maanta argagaxan ay yuhuudda ay gashay qof kasto maanta muslim oo ku faraxsan yahay waana maalintii jumcada ahayd oo sanadkan jumcadiisii labaad ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxayna ballan qaadeen inay qalabka hadda ay sameysteen diyaaradaha cusub ay hadda ay heleen inay wax weyn ka tari doonaan waxna ka bedeli doonaan dagaalka hadda socda ee qasa ka socda taasoo 2650 kiiloomitir oo diyaarad masaafadeeda soo jartay ay u suurta gashay inay burburiyaan dhammaan goobo muhiim bartilmaameed oo macnaha military ah oo laga maqlay meel 40 kiiloomitir sida caasimadda Tel Aviv ee wadanka Yuhuudda ee Israa'iil marka arintaas waa arin aad iyo aad muhiim ah dhammaan muslimiintana ugu bishaareynaa annaguna ugu bishaareysanayna waxa kale oo jiray maanta inuu internetku ka go'an yahay caalamka intiisa badan xataa Ameerika diyaaradihii ay isku goshi jireen inay istaageen dhammaan sheekh dadkii diyaaraduhu ay istaageen iyada laftirkeedu waa guulka soo hoytay Israa'iilna waa soo gaadhay arintaas muslimiinta waxaan ugu bishaareynaa in Ilaahay idankiisa ay guushu soo dhawdahay Allah la samra waana mahadsantihiin assalaamu calaykum